amazuuliyiinta gobolka Togdheer iyo bulshada qaybaha kala duwan ayaa saakay u dareeray sidii ay u oogi lahaayeen salaado roob doon ah. Barwaaqo Aadan Maxamed ayaa burca faahfaahinta warkaasi naga soo dirtay. iyadoo salaadii Jimca uu madaxweynaha Soomaaliland ku dhawaaqayeen guud ahaanba laga oogo salaada roob doonta gobollada dalkani Soomaaliland oo ku beegnayd maanta ka hor intii aan loo dareerin maalintii loo ballansanaa in loo oogo salaada roob doonta ayaa habeenimadii xalay waxaa raxmaadka eebbe oo lagu diirsaday ka daay guud ahaanba gobolkani Togdheer iyo nawaaxigiisa. Salaadani roob doonta oo isla xalay isu beddeshay mahadnaqira ahay loogu mahadnaqayo raxmaadkiisa lagu diirsaday ee uu habeen kii xalay ku shubay gobolkani Togdheer. Mas'uuliyiinta gobolka Togdheer oo saaka bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolkani Togdheer kala qayb galay salaadii mahadnaqa, kuwaasoo dadweynahan isugu soo baxay garoonka caalamiga Alamsa Stadium ee magaaladani Burco, ayaa Ilaahay waxa ay ka baryeen mas'uuliyiinta iyo bulshadii halkaasi isugu timiin uu naxariistiisa iyo raxmaadkiisa u siyaadiyo ummadiisana uu dhammaanba gaarsiiyo. Dadweynaha reer Burco ee kasoo qayb galay salaatu shukriga loo tukanayo roobkii daay, aynu ku shukri naqayno Ilaahayna ku baryayno in Ilaahay inoo siyaadiyo roobka, iyadoo maanta loo ballansanaa in roob doon Ilaahay ka baryayno. Xalay markii roobku helay qaybo ka mid a gobolka Togdheer ee ay soo roobku ku dhacay, waxaa waajib noqotay markaana inaynu salaatu shukri tukanno. Waxaa imika dadweynaha ka jooga ay diyaar u yihiin salaatu shukrigii la tukanayay. Waxaan leenahay Ilaahay aan ugu mahadnaqno roobkaa daay, Ilaahay aan barino siduu roob caam ah oo gobolka wada gaadha oo dalka wada gaadha Ilaahay inoo shubo, aynu taana barino. Waxa kaloo aan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha gobolka raxmaadkaa daay inaynu ku shukri noqono, aynan wax kale u bedelin. Dhammaan ummadan halkan isugu timid ee salaada shukriga salaada shukriga tukanaysa, u soo banaan baxday intii roobka heshana inaan shukri noqdo, intaan roobka helino aynu u duceyno meel kastay kala joogaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu mid khayr qaba Ilaahay u shubo, aan daad lahayn, aan dabeelo lahayn, aan duufaan lahayn, mar Ilaahay weydiisaynaa. Waa barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.